qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah bangiga horumarinta afrika ayaa soomaaliya ugu deeqay lacag gaaraysa 18 milyan oo doolar oo wax looga qabanayo ka hortagga musiibooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa maanta u safray dalka kenya si uu uga qayb galo shirka sanadlaha ah ee bangiga horumarinta afrika oo ka dhacaya magaalada nairobi madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geelle ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay 4 safiir oo cusub kuwaasoo ka kala socday waddamada kale ah maali namibiya zambiya iyo kuuriya ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xamse cabdi barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga ku-meelgaarka xogeeyaha guud ee qaramada midoobay ee soomaaliya james swan oo ay ka wada hadleen xoojinta wada shaqaynta hay-adaha qaramada midoobay iyo dowladda soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah axmed macalin fiqi ayaa maanta oo talaado ah ku qaabilay xafiiskiisa siyaahyaha safaaradda dowladda liibiya ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya nazar maxamed asanoosi oo uu ka wada hadleen siyaabaha lagu xoojin karo xiriirka labageesoodka iyo iskaashiga labada dal ee walaalaha ah intii lagu guda jiray kulanka ayaa waxaa laga wada hadlay dhowr arrimood oo muhiim ah waxaa si gaara kulankaasi diiradda loogu saaray arrinta muhaajiriinta soomaaliyeed ee ku sugan dalka liibiya shirkii saddexaad ee golaha maamulkii horumarinta kalluumaysiga soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug dowladda maraykanka ayaa wada qiimeyn ay ku samaynayso weerarkii israa'iil ay ku qaaday xero qaxooti oo ku taala magaalada rafax ee koonfurta marinka khaza axaddii lasoo dhaafay maraykanka ayaa horey uga digay israa'iil inay howlgal ballaaran ka samayso rafax wuxuuna madaxweyne biden ugu hanjabay in laga joojin doono israa'iil qayb ka mid ah hubka la siiyo waxaa magaalada new york lagu soo gebagabeeyey doodaha dacwadda lagu soo oogi doona madaxweynihii hore ee maraykanka donald trump oo wajahaya 34 dacwadood oo la xiriira kulughaanshiyaha inuu lacag siiyey stormy daniels intii lagu guda jiray olaalihii madaxtinimo ee 2016 aqoonsiga dowladaha norway iyo ireland iyo sbain ee falastiin ayaa hirgalay maanta oo ku beegan 28 may falastiin waxaa hore dowlad ahaan u aqoonsaday marka la eego qaaradda yurub 8 dowladood oo ka tirsan midooda yurub kuwaasoo kale ah bulgaariya poland zeshiya romaniya slovakiya hungary qubrus iyo swiden xildhibaanada denmark ayaa lagu wadaa inay ka doodaan hindis sharciyeed ku saabsan aqoonsiga dowladnimada falastiin madaxweynaha faransiiska emmanuel macron ayaa maanta oo talaadaa soo gabagabaynaya booqasho 3 maalmood ah oo uu ku joogay jarmalka mudaharaadyo ayaa ka socda magaalada london iyadoo dadka isku soo baxay ay ka soo horjeedaan weerarkii dad badan ku dhinteen oo israa'iil ku qaaday magaalada rafax madaxweynaha turkiga recep tayyip erdogan ayaa shir guddoomin doona shirka golaha amniga qaranka oo ka dhacaya xarunta madaxtooyada ee magaalada ankara howlgallada lagu baadigoobayo in ka badan 2,000 oo qof oo dhulku la go'ay jimcihii lasoo dhaafay ayaa ka socda dalka papua new guinea tirada dhimashada ayaa laga cabsi qabaa inay sii korrato iyadoo sii yaraanayso rajadii laga qabay in la helo dad badan oo badbaaday papua new guinea waa jasiirad ay ku nool yihiin ku dhowaad 10 milyan oo qof waxayna ku taallaa koonfurta badweynta baasifiga madaxweynaha imaaraadka carabta maxamed bin zayed al nahyan ayaa booqasho rasmiya ku tegay kuuriyada koonfureed isaga oo noqon doona madaxweynaha imaaraadka ee ugu horreeyay ee dalkaas ku taga booqasho sikriya xasan soo hoyde Dawn TV.